ورحمه الله وبركاته. كوسو دواده اسر فود ستايل. اسر فود ستايل مانتا وحن سمينا يا تشيكن ليجس وهالكان يوجيرا تشيكن كاس ويان يدان يمعناها انكو درا يان يدان ونسكو شيدين ايو يان يدان قاركيت ومروليدا اه ونصو شرشرتي ونتوصى يا انتان كقادنا يمعناها يان يدان قارك كلانا وحن كوكر سنة يا بريس ما أنت وحن سمي سنة يا تشيكن يا بريس أنت وحن كسمعين يا هي كبسر علان تان هي طون تان هلك أي تالا وحن كدر يا قار هلك أنا كدر سنة يا هي صد حبات تان أه هلك أصلا كردين يا معنيه وحن ولد دم لا يا هاي وهلك أورتي ina isku shiito oo makiinada qalaadada ku shiito oo ku darsado chicken kan hadii allah uu dalay ogolaado chicken kan aan ku daraya basashan oo halkan igu jirta basashan oo habad basala oo soo jarjaray qaaran ka qaadanaya iyadana bariiskan qaaran u reemanaya halkaas aan qaaf ku darsaday oo isku shiidana intaas allahu musta'an tan waxa wayan iyo yaan ragu iyo ketchup aan isku darsaday chicken kan aan ku darsanayaa leegiska ah intaas marka daawasho wacan soo dhawaada intaan kale oo ii hartay marka intaan kale inta xagga marka iskaga bixiyo intaan ii hartay basashaas kabsar caleentaas iyo toonta yaanyadaas xawaashyadan kala nooc ah intaas labadaas xabo oo maagiga ah maagigaas waxaan ku darsanayaa bariiska cusbadan iyo lemon pepperkaas iyo cusbadan wax yar hal qaad camal inta qaato waa in tusayaa cusbadaas oo ku jira khudaarta intaas oo kalaan ka qaatay waxaan ku darsanayaa chicken-ka kan ku daraya kana waxaan uga darsanayaa lemon pepper kana waxaan uga darsanayaa inta qaadadu aad u buuxinin inta markaan ku darsado waxaan ku darsanayaa saliidaas oo olive oil ah laba qaad camal waxaan ku darayaa olive oil allahu musta'aan waxaan ku darsanayaa yaanyadaas xoogaa yar oo raagu ah iyo ketchup aan isku darsaday oo ku wada gadiyay allahu musta'aan intaas markaan isku qaso iyo intaan isku soo shiito intaan marka isku soo shiido oo ku dhex daraya chicken-ki waa kana oo wixiisii oo dhan ku daray oo micnihii yaanyadiisii toontiisii wax kasta everything xawaashyadiisii wax kasta waa usoo dhameeyey waa kana adduunyadiisii iyo nimcadiisii oo dhan oo ku dhex jiraa marka maasha allah tabaaraka allah ah weliba halkaasaan ka jeexjeexay sida micnaha uu chicken waaweyn waayo lugo waaweyn soo meelahaasaan geesahaasaa uga jarjaray sidii oo u galo macaanka iyo dhanaanka iyo sida u galo waxa dhan aan ku daro dhaso u galo macnahaas meelahaasaa ka jeexjeexa saasa u jeexjeexay maujeedin saasa geesaha midida uga leedaa dhag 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 bes marka wixiisii oo dhan waa u dhameeyey waxaan ku gadinayaa saxankan oon ku foornaysanayo haddii allah awoodda la ogolaado marka hadda daawasho wacan oo la socod wanaagsan maanta waxay ka shidan tahay bariis iyo chicken foornaysan oo kala xiran oo aad iyo aad u macaan badan baa laga soo tuurayaa haddii allah awoodda la ogolaado marka waa kanaa walaalayaal wixiisii oo dhan way ku dhex jiraan ujeedin foornadaa hadda gelinayaa 400 oo digriya u geynayaa 400 baan u geynayaa iyo 45 minute waa bisiliya waa dhag marka la socod wanaagsan waxaan kaloo halkan ku haystaa
بريز بريز خضار تسيو دانو سو شيتي بريز تسيو دانو شيتي كبسر علامتي هذا حبه طون هو يريا كبسر علامتي هي محاية هي الطاقية يعني يدي مرولي دي او نسكو شيتي كل ما عن طوال نسكو شيتي مركو عقو قد السنة يا دبس باكو قد السنة يا بسم الله يدي يدخل وهلقا انجي شرته باكو ترطوي داو شوعا مركو ما عنك بريس وشيكن انقصة الكورة يا وشيكن لاقس اح شيكن كاللغة اح marka daawasho waxaan markay hadda waxaanu dhanaa isku darayna waa insha Allah waa isla soconayna waxaas oo dhan xawaashyada waa kana briski alaabti si uu shiilantay yaanyadii iyo kulli isku shiilmeen xawaashyada san ku darayna qorfaha qorfe degayere sorry abi hadal kuma jirto qorfe hayl xawaashyada soo kala diwan baan ku darayna kushiilay way kushiilay marka kushiilanto hadda waxaan ku darayaa maraq digaag ah saddex baas xabo maraq digaag ah oo maajiga aan ku darayaa waxaan ku darayaa oo kale walaalayaal briskiina waa kana asagoo ii dhaqan oo ready ah oo wax yar micnaha aan ka soo dhaqay ready ah oo rabo inaan hadda ku daro iyo maraqaas maraqaas oo soo miirtay oo ka soo miirtay maanta waxaan ka karsaday maraqaas waa miiran yahay hilib geela ka karsaday oo hilib geel maraqiis marka waa ku darsanayaa abdi ilaahay ilmo briski iyo intaas isku darayaa la socod wanaagsan hadi marka sheekadu marka uu bislaado ayaa isku soo noqonaynaa hadii ilaahay awoodda la ogolaado walaalayaal markaasa isku soo noqonaynaa briska waa isku darayaa hadda wax u dhiman ma laha bas briska u dhiman briskana waa ku gadina waa kana briska hadda hore uga darayo hadii ilaahay uu kala oo mooti ku dhiman ma laha briska waa ku gadiyay hadda waa ugu daray insha Allah tabaarak Allah wax dambe oo mooti ku dhiman ma leh oo maraqa ka ahayn maraqana waxa weeye haddan ku daraa isagana waa isku soo noqonaynaa insha Allah baaskaasa daawasho wacan oo wanaagsan waa isku soo noqonaynaa insha Allah markuu bislaado isaga iyo chickenkiisada walaalayaal soo dhawaada briiski aan karinayay iyo chickenkiisii oo chicken legs ah waa kana anoo kasoo tuuray oo maasha Allah aad iyo aad uu qurux badan yahay iyo salarkiisa iyo mooskiisa maasha Allah tabaarakallah hadda hadda dhadhamisiin hadda ana inii dhadhamiyay maasha Allah tabaarakallah dhigta gadaasheed oo ka dhadhamaa marka da walaalayaal soo dhawaada wakaasa cunto qurux badan caafimaad ku soo dhawaada subscribe ka like ta share ta anaga iloobinina walaalayaal maxay ahayd marka subscribe na siisiin gambaleelka yarka maxaa ku dhufataa gambaleelka yarka taabo waa mahadsan tihiin السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.